வழியை செய்யாயே சரத் வழி பாவோதியோ அவுளியோ டிவாக்கியோ உஹ்வாதி மலேயாயே. assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kastoo aad joogtaan baa ku soo dhawaada barnaamijka sanadka cusub oo idinka imanaya magaalada new shopping ee waddanka sweden. telefishinka caalamiga ah ee bulsho t v ayaa si toosan nooga daawanaysaan in barnaamijka waxaa igu martay ah fanaanad caan ah oo cod macaan hinde habbi hinde kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee bulsho t v. waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga ah iyo weliba magaalada adigu aad nagu soo dhaweysay. mahadsanid walaal, waan dhowahay. aad baan u salaamayaa bulsho t v. wareysigeeda ayaynu bilaabanaynaa. horta sanad wacan wanaagsan. sanad wanaagsan walaal. dee dad badan baa ku garanayo soomaaliya oo heesahaaga dhegeysta, balse inta aan ku garanayn hinde xabbi waa tuma? aniga waxaa la yidhaha hinde cabdi cabdilaahi samriye. waxaana gabadh soomaaliyeed. waan gartay. taariikh nololeedkaaga oo kooban, meeshaad ku dhalatay, iyo hadda aad sweden joogto. walaal, waxaan ahay gabadh horta reer somaliland ah. somaliland ayaana ku dhashay, xagaas ayaan ka imiday. lixdii sano u dambeysayna waxaan deganaa sweden. waa tahay daawadayaal, waxaynu ka sugaynaa maadaama ay fanaanad cod macaan tahay heestii ugu horreysay ee furitaanka, heesta naca iyo jacaylkaba ayaynu soo qabanaynaa. heestaas erayadeeda yaa sameeyey? erayadii iyo laxanka waxaa sameeyey Khalid Mino. aad baan u salaamayaa. waa tahay, laxankana yaa saaray? isaga erayadii laxankaba sameeyey. muusika wax tumay walaalkay Ridwan Galaid. isagana aad baan u salaamayaa. daawadayaal, heestaasi ayaynu ku nasan doonaa ugu horeynba. daawasho wanaagsan. thank you.
جعيل كوبا نل شيك قيبتي اديغون ني تشبني نفتادا وي نفتادا نفتادا رنتون شي نفتادا وي نفتادا نفتادا رنتون شي waataay daawadayaal hadii aynu heestaas inta kaga soo noqono een hinda madooyinka ugu dambeeyay waxaad ku sugnayd qurbaha een qurbaha waxa ka jira caqabado badan een maxay ku kala duwan yihiin nolosha wadanka iyo nolosha qurbaha een walaal harto xiyaabo badan bay ku kala duwan yihiin anay rayhaantay dad ma oran karo wala iskarab dhig kara soo aad u kala fog gaar ahaan marka loo eego fankaagi een waad dinaad ka shaqaysaa dinaa hooyad ka tahay een hawlo badan baad isku wadaa marka sidee waxa soo hawla ahay ay kuugu suurta galeen adiga oo qurbaha jooga een walaal harto waxa maadaama ay timiday qasab mar walba waxa la horeysiinaya een nolosha dad ka hormarinaysa wax walba marka ee kaliyaanu sidii hore imika markaan fanka soo galay imika isku sidee xog waxaan saaraa danahayga khaaska ah wixii ka soo hadhoon ban markaana de waqti fanka galiya een sanadkan dhamaaday ee 2020 waxyaabaha kugu la yaabka badnaa aad aragtay ma la wadaagi kartaa walaal hartay la yaabku iska badan yahay laakiin waxaan saawsii sheego haddii ma waxaan corona virus ahayn oo adiga yaabiyay kala ma arag dadka qurbaha jooga gaar ahaan wadamada Scandinavian-ka waxa la yiraahdaa dhaqanka way ka tageen oo isbeddel baa ku yimid maadaama fanaanad tahay oo adigu day u taagantahay dhaqanka Soomaalida maharita ka jira wallahi waa wax jira marka dadku kale isku wada mid maaha qaar ka tagina waa la helayaa in badan oo fiican way jiraan heesta ku xigta ayaan soo qabsan doonaa dunidu waa bilaa cadaalad heestaasi erayadeeda iyo laxankeeda ayaa erayadeeda iyo laxanka waxa iska leh sakiri kubciye adban salaamiya iyo ridwaan galay ba misigana tuma waa tahay daawadayaal heestaasi ayaynu ku wada nasan doonaa qalbiyo isku doonan duruufto aqtaalo dantuna adantuna adantuna kala meelo geysay dantuna adantuna dantuna kala meelo geysay into midiba taf kunooliyi lamaana istortay qalbiyo isku doonan duruufto aqtaalo dantuna adantuna adantuna kala meelo geysay dantuna adantuna dantuna kala meelo geysay nasib ku hadmu dabobi sadegi calafki maqnaana istaween oo abistoodi adimi kalini madudayin adayini kalini madudayin tabib ku admu dabobi esho dhaka dagi xulays tabib ku admu dabobi esho dhaka dagi xulays nasib ku admu dabobi tadagi calafki maqnaana istaawi abistoode hadmay kalini madudayn deeni
كليني ماذا دين طبيب قوان مودا بوبي كشو ذاك داقي عليس طبيب قوان مودا بوبي كشو ذاك داقي عليس Hadana deer kala dhyalla Hadana deer kala dhyalla Hadana deer kala dhyalla Hadana deer kala dhyalla Lamma na istona yo Israba isna dortayba Hadana deer kala dhyalla Hadana deer kala dhyalla عدانا دير كلا دحيالا عدانا دير كلا دحيالا انتو امي دبا دي فلتشاري تلقادنا لنولي اغلبي ايسكو دوحمي دارينا وذاقي عدانتونا عدانتونا تنتونا اي تيدي اتكيستا تنتونا عدانتونا عدانتونا اي تيدي اتكيستا انتو عمي ذبا تيفلة شاري تلقادنا لنولي اقلبي عيسكو دوحمي دارينا وذاقي عدانتونا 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 اي تيدي اتكيستا عدانتونا عدانتونا Dantuna ay tiri atkista Nasib ku hadnu u todi Tuddagi alafki magnana Istawin o abis todi Hadamay kalini madu dayin Dayini kalini madu dayin Tabib ku hadmu dabubi Esho dak dagi huli Tabibu had mood of worry Kisho dhaka dhagi ulaysku Nasibku had mood doodi Sod dhagi alafki maknana Istawin awabis doodi Hadmi kalini madu dayin Adayini kalini madu dayin Tabibku had mood of worry Kisho dhaka dhagi ulaysku Tabibku had mood of worry Kisho dhaka dhagi ulaysku Wa tahay daawadayaal haday inuu heestaas dunidu waa bilaa cadaalad intaasii kaga soo noqono wali waxaan ku guda jirnaa waraysigii in gaarka ahaa ee aanu la yeelanay in fanaanada Hinda Habi oo aan kula kulanay magaalada Nishobin ee waddanka Sweden munaasabada sanadka cusub ayaan ku kulansanahay een waa tahay Hinda een waxa timi qurbaha een waxaad ku noolayd muddo fankaagi dalkii een iyo fankaaga qurbaha maxay ku kala duwan yihiin walaal wax weyn baa iska bedelay sababtoo aan markaan soo galay ilaayo xogaa badan ma haysin oo iska fadhiyay aan kara sanadkan 2020 u baan macnaha xogaa dhowr heeso soo saaray afar mise shan sano ayaan iska fadhiyay xogaa ka gaabsaday loodan kara oo soo nisanay marka kulay iska adag tahay qurbaha sidii wadankii kala maaha waa meelo magaalooyin kala wada fogfog marka kulay wax iska yar adag tahay een kugu jirtaa qorshaha in aad ku noqoto wadankii qasab kulay qof walo muwaadin abu ku jiraysaa taas maharajiniyana insha Allah qurbaha marka timi ee kugu horeysay waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ma la wadaagi kartaa ee aad aragto ama caqabadihii ugu adkaa ay ku soo wajahay walaahi waxyaabo badan baa igu la yaab badnaa dhexle aanu qabowga ugu darnaade waqti waxaan imiday hoosta ay tahay waqtiga qabowga bilowgiisa waxaan iska watay dadacas iyo mari khafiif ah baraad iska dareemi kartaa marka markaas ay ugu darnayd hortaa
وتهي هند إن قبل قبل البرنامج كنا أيام سوق عدني إن وقدمين تيات سلام السهل كنا ما دام وأين الصند صب ونوب العظم. ولا روح السلام يا وهرين بلش تي في وأنا قوم هب علني برنامج كنا قرحت بدن صدي بشرفين وح السلام يا أمد السلام ك إنك توصل كنا كي السلام كاين بدن وح سيجار وسلام يا أمد الصوماليات خاصة الرئيس ماليلان وح السلام يا تاجر يا شيدا أصحاب تيدا خاص كا بحين ما قاعد يجي مقيا بكرانية والدين تيدا فاميل كيغا قويس كيغا عرور تيدا وحنسي قارو سلامي ولاشي خضن يولع وميشا قرح ذا بدنين إنو سميسي نقوم هاد علنيا سلامي ولالك عبد منان إيو حنان ديكن يعني حيست أقودن بيسي أدو صوق بنا سوداو دياشا حسي لي بالي لامي قعيدا وحسمي رييدا علي هيبي عبد عزيز هلاسي با موسيقى تومي اللحن كان حساري آدن شمبر الليس آدبن وسلامي يا دمانت واتهاي داوديال هستا سي حاسيلاي ايينو كسو افميري دونا برمامشكن ويدن كيمين ايي مغالدا نيو شوبين اي ودن كاي سويدن وحيدن لسعود سين ايي اني وا يوسف عبدالله دقحتور ان وحا برمامشكن اسكو دربريد كيسا كقيب قاطا ايو قوبتن قروح دا بادن اي انو كو قادن اينو هودن يولع او انو اد يادقو مهد علينينو ان سيدوكالي وحا كقيب قاطا برمامشكنيس سيدو وقف سومي لها نادير علي حاشي een waxa muusiga ino tumeeyay oo een isaguna qayb ka ahaa barnaamijka een Ridwan Galayd een daawadayaal waxaan idin kaga tageynaa dhamaanta iyo ba sidaas iyo nabad galiyo Thank you.
hanku toksaday biswa hanku toksaday biswa hanku toksaday